halkan waa tribian waxa gubanaya maqaayada star oo markii hore dabka uu ka kacay dabkan ayaa ka kacay sida ay noo sheegeen qaar kamid ah shaqaalaha maqaayada ee gaaska oo qarxay dabkan ayaa marba markii ka dambeysa si xoogaysanaya dad badan ayaa goobta isugu soo xoomay dabka ayaa markii hore ka dhashay maqaayada kadib waxa uu saameeyay madbacada rayaan oo maqaayada ka dambeysa inta isku xiranba waa ay gubanayaan gurmadka degdega ah ee dabdamisyada ayaa hadda soo gaaray waxaa socda dabdamiska dadka inta badan waxay isku dayayaan dabka sidii loo joojin lahaa waxa uu u muuqdaa in uu sii ziyaadaya marba markii ka dambeysa dadweynahan waa soo gurmadeen inkastoo wax weyn ay ka qabanna haddana waxaa imaaday dabdamiskii waxaa imaaday gobolka hadda waa la soo afjaray wax weyna ma aysan dhicin laakiinse khasaare oo dhimasho ma aysan dhicin khasaare maal ayaa meesha ka dhacay hadda waa u jeedaan in alaabtii dhan gadaal loo soo raray dabkiina ilaa haddeertan waxaa la tacaalaya gobolka maamulka banaadir ayaa la tacaalaya waxaan moonayaa soomaalida dabka ilaa haddeertan waxaa dhaliya ma caddayn karna gadaala ka soo sheegayna haduu allayn khasaarihiisu waa khasaare dhimasho ma jirto laakiinse waxaa jira khasaare maal ahaaneed ilaa haddeertana dabka waa dab baaxad weyn maqaayadda waxaa la yidhahda sasaar waxay ku taallaa trebiano kasoo horjeedka hotel ambassador dabka wuxuu ku bilaaday ilaa haddeertan waa isweydiinaynaa waa gadaala ka soo sheegi doonaa haduu allaydo niyow meeshan horta marka hore anii dadka intuu ku shaqeeya ka mid ahay markaasaa shaqa soo galay sideesaa shaqa soo galay markaa qadee shaqadii galaa damcay gaasaa meesha ka kaa gaas waay gaasaa ka kaa gaaskii marka waa la daminaa markii la damay haddana korontadaasii qabsatay waxaa laga qabo waay marka khasaaro badanaa gaartay ilan kushiinkii wixii ku jiray dhan aday shaqaalaha taleefanadooda waxa walba waa gubteen waxa laga gaarana male sar khasaaro nafeed maya khasaaro nafeed hadda ma jiro alxamdulilah ilaah maa iskale maya korontadii iyo gaaska maxay kala leeyihin marka ilan gaaskii korontada waa isku xiran yihin maano ilaah amarkiisay ku kaceen marka wax waa laga qabo waay saasay ku dhehen usoo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dega app store iyo play store abka dahab balaas internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah